dilka waad ku samirtaaye sawiradiisi oo hadana lagu soo diro runihi iyo qorti xarig laga duuduubay oo waliba aan ka shaqeynaynin gurigaagi ee gargaar umadeed iyo adeeg umadeed iyo adeeg umadeed u bax cida dilka geysatay waxnimada ee aan dadnimada iyo damiirka iyo diinta meel laba kaga jirin ee daldalada waxay mas'uuliyaddu saaran tahay dawladda barta joogta inaad meedka marxuumka sida milgaha ka baxsan loo dilay aad u keentaan qoyskiisii iyo qaranka Soomaaliya waxaan ugu horeyn geerida aan la wadaagayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii iyo ummadii ku xidhnayd ee uu ka baxay walaalo Cabdinaasir Muuse Dahable si gaar ah waxaan taasida ula wadaagayaa aabihii runtii si qalbi taabad leh geeridaynikiisa uga hadlayay intaa markan ka yimaado geerida ku dhacday ninka aqoonyahanka ah ee cilmiga baahida weyn bulshadu u qabtay ee dadku u qabeen ee dalka dibadda iyo dalkaba wuxuu ku bartay aqoon baahideedu ay taagnayd wuxuu ka mid ahaa birmageedada dadka Soomaalida ah wuxuu ka mid ahaa aqoonyahanka dadka Soomaalida ah waxa uu ka mid ahaa mudanta ummadda waxa uu ahaa dhalinyarada ku suntan marka aqoon laga hadlayo hormood laga hadlayo waxbarasho laga hadlayo Soomaaliland ay ku faanta buux qofka noocaas inuu dhayal u dhinto waa wax dhibteeda iskale waa qof aan ka gu'i karaynin bulshada aan ka gu'i karayn geerida kala xanuun badan ee geerida ku dhacday iyo qaabka loo dilay waa dhito taala oo aan dhibteeda dhayal qalbiyada dadka uga baxay waxaan xoojinayaa baaqi aabihii ee shalay ee uu ka hadlay geerida inankiis odaygaasi si weyn buu hadlay dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay aabaha inanka dhalay idinlamu hadal waxaa idinla hadlaya qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan muxaafid mucaarid muwaadin madaxweyne iyo mudane kasta oo golayaasha qaranka ku jira waxaanu baaq dheer aan idin ku direynaa oon idin soo jeedinaynaa inaydun dhagaha u furtaan oo idan dhayalsan inaad meydka marxuumka sida milgaha ka baxsan loo dilay aad u keentaan qoyskiisii iyo qaranka Soomaaliya waxaad sawirataa haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad ra-iisul wasaare tahay Soomaaliya jooga iyo haddii aad ka tirsan tahay baarlamaan iyo haddii aad wasiir Soomaaliyaba tahay bal ilmahaad ku tacabtay oo aad dhashay oo kale ood waxbartay oo hana qaaday oo noqday adeega ummadeed oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaya oo aqoontiisa aan gidaar la fadhiisan oo muddo ka maqnaa oo wixii ummaddu u baahnayd iyo duyuuradaha iyo barnaamijyada aviationka ka shaqeynayay oo aan ku koobnayn deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan u adeegaya haddii garow tahay ka shaqeeyay haddii Soomaaliya tahay uu ka shaqeeyay Muqdisho oo aanad muddo arag ood guriga joogto oo telefoon kugu soo dhaco oo lagu dhaahday inaan kii aad dhashay ee tacabku kaa galay ee waqtigu kaa galay dhaqaaluhu kaa galay aqoontu kaa gashay ee aad jeclayd ayaa la dilay dilka waad ku samirtaaye
sawiradii si oo hadana lagu soo diro runihi iyo qorti xariiq laga duuduubay oo waliba aan ka shaqeynaynin gurigaagi ee gargaar umadeed iyo adeeg umadeed iyo adeego umadeed u baxay argagaxa ay leedahay bal adigu madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiir Soomaaliya ama baarlamaan Soomaaliya ku jira bal sawiro نحن تاسي واحد جيري لبعض وحنون كذا يدون عليه إن ميتكي هذا نلا بريو شرعيا إن بارس لغو سمايو إن بارس توايك ولا ماتو إن سيدي بليا أو قطر ديرلو أوغادو وقت قاعدة كرسوا نقرن كرنا بدون ما أنت ملاها أفرع شاء أي كسوا ريت اسلام كمرك اللي تشوغو ميتك حرمو لي قفك ميتك امامك كنتو كنية حقوق دو والد كلية وحقايب كاة ان لو غيدا مقاتو امامك ولادا مكنتو كده ورهدو ابيه عطصدي اولي باويدن كبر ايه اللي بجيريوت كاة واللي بجيريوت او اسكا يقرك سومالي لا وحامان تقول عادي سومالي با اللي يهو ميل لك لتقي ماي دادي سوران با اللي يهي داقن با اتشرا دين باشرتا دني باشرتا لفسنا يرال لفسنا يرال فربنا إنه وداعنا باشرتا وردجها فريسين إنه رواقي سودك رعيو ميت كواين لك أنا عدة يدنا هذا لسان قويسكو كريه ما هو قرن كسوة بل مرة بعد بدك علية عدة دلك جيس تي وحش نمدع الآن دني مدع يا دمير كي الدين تمل بك جتشن الدلدلادة waxay masuuliyadu saaran tahay dawladda barta joogta garsoorkeeda laamaha amniga iyo nimanka madaxda ka ah madaxweynuhu ugu sareeyay inay u dhug yeeshaan oo kiiska si dhab ah loogu dhaadhaco oo cidii dilka geysatay ay dhadhamiso dhibtii dilka geysatay oo kala oo hanaan sharci oo cadaaladeed oo garmaqalkeedu daafuran yahay ولكن isku maqlayo in loo sameeyo sharciiga degdeg loo horkeen oo la soo qabto oo ciqaabti mariyeen mid la mid loo mariyo waxa ayan daraa hadaan laba ilaalin kareynin qof adeega umadeeda oo aqoontu bartay dib uma dib ugu celinaya amnigiisa la ilaalin kare waxaan ku gabagabeynayaa waan ka gamilaanna dhawaaqo odayga aabaha مسؤوليات با موادن كا حد ليا إنا كا دلين نغا سارا أننا كا وحل لبارا أننا كا أفكي سكو حد لينا أننا كا نب تغيري دي سلو داقنا كوا سعفين تاو احنا كا دو بيب مسؤوليات نغا سارا وينا روح حد لنا نودورت ورلبا غيريوت كا مجي اوضاقاس ورلبا غيريوت كا قرن كا سومال لان مجي ميد كا باريستا مددو كودا ماني سوا لغرانا يا soo dhameeya meedkaasi waa inuu hargeysa yimaada waa inuu odaygaasi ku samraa waa in qaranka Soomaaliland oo dhan ku samraan waa inaan anagu ku samirnaa kuwi dambiilayaasha haya dhibta geystina waa inay cadaaladda inta la horkeeno tii sameeyeen tulmida laga waafajiyo waxaan baaq ku adkeynaya madaxweyne Xasan Sheekh raisul wasaaraha xukuumadda meesha joogta oo dhan wasiiradeeda kuwa matalada Soomaaliland haya barta jooga xildhibaano leh wasiirro leh arintan inaan la dhayalsan arintani dhitooyin badan bay ina dhaxarsiin doonta war Soomaalinimada iyo wada jirka iyo waxa dadka ka dhaxeeya ee dhaqanka soo jireenka ah waxaan oo kale markay dhacaan lama dhayirsan jir ee waxa sameeyaa dhibta la dhadhasin jiray geed hoostiinta lagu qabto dawladnimadeennu talaabo adag ha qaado meydkaana ha naloo keeno meydkaana هرجي سهل لك هيرو
عدد الله هذا ليس ما هقويسك يا أبا عندما تعد الله ليس وقرنك سومال لانودن ونكمل ذي سنة نكا قوي هنكا إلا سعريو إلا هيدن بجيسا هذا عفو إلا هون حريستو بلا خير بدن بيل سو قلي أدي أد بيس حافظ رومان سنتر وسلم وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادة نمانية ديت سيدا سان سهل إفسي بلاس حوالة تايت بانجي غف إيا ديك إزقاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا